بسم الله الرحمن الرحيم كل انتو عنا ونكسن داود يال هلكني واجنا الكحول الشدة وراركا وسبتي تاريخ ذي كوب بيجنت هي آخر تبيشة ضباط جولاي سنة كلامكني لبعتن قد بدأ وراركو وين عن دين هينا حلقان وحكم دا دولة دفتر على الصومالية أو ما أنت دبوا على سيد ديارات كسي جدة مجال ده هرجي سكانت تمد ذلك كينيا يهورو كينيات أو سيادة وعروضه تلعب داسي وحن دين سو جد بين دنا وراركي جدا بيجي دولة كينيا يكسر صارت فلكاسي ميت كم دا علماء دا في الصومالية أو دجنين كؤاد doorashooyinka dalka u diray madaxweyne Farmaajo kana dalbaday madaxweynaha in dalka aan qalalaas kale la gelin madaxweyne Waare oo looga digay in mar kale laga duubo cod sir ah si la yaab lehna uu aqbalay dalabkii Farmaajo xog ku saabsan kiisas musuq ku yee ugu cuslaa oo ka jira wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya baaritaan ku socda mas'uuliyiinta wasaaraddaas iyo ra'iisul wasaare qeer oo soo fargeliyay kiiskaasi wasiir shaqada sabab la yaab leh looga eriyay iyo arrimihii sababay in shaqada laga ciiriyay ayaan sidoo kale idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena Soomaaliland oo si kulul uga jawaabtay digniintii Shiinaha ee ku aadaneed in xukuumadda Biixi iyo Taiwan ay is aqoonsadeen iyo xiisad cusub oo imiga ka dhex urotay dalka Shiinaha iyo maamulka Soomaaliland iyo wararkeena waxaad ku maqli doontaan faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal qasaare kala duwan geystay oo maanta ka ay qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha dhexe waxa ka daawaday intaas aad daawateen waxa ay ahaayeen akhbaaraadkeena ku wada ugu waaweynaa imkana ku soo dhawaada iyagii oo faahfaahsan hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelkeena YouTube-ka waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ino saarto kadibna aad furto gambaleelka si aad u hesho macluumaadka warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan alaab halkan soo gelinno mar kale kulanti wanaagsan waxaan ku bilaabayaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib u celisay diyaarad ku sii jeeday magaalada Hargeysa kana timid dalkaasi Kenya uhuru Kenyatta madaxweynaha dalkaasi Kenya waxa uu aad ugu xumaaday talaabadii ay qaaday dawladda federaalka Soomaaliya warar soo baxay oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dawladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad ka timid dhinacaas iyo dalka Kenya kuna sii jeeday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee xarunta waa maamulka Soomaaliland diyaarada oo sidee qaad fara badan oo ah nooca loo yaqaan Mirooga ayaa lagu soo waramayaa inay u rarneyd ganacsato reer Soomaaliland balse waxa hawada ka celisay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heshay xogta diyaaradaasi inta aysan degin sida laga soo xigtay wasaaradda duulista iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya sida ay ogaatay warbaahinta diyaaradda ayaa dib ugu laabatay dalka Kenya gaar ahaan magaalada Wajeer oo markii hore ay ka soo kicintay waxa ayna ka degtay garoonka diyaaradaha ee Wajeer sababta ay dawladda Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradda ayaa la xiriirta sida la sheegay xayiraadda weli saaran duulimaadyada ee ka dhashay safmarka COVID-19 sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacaas iyo maamulka Soomaaliland oo ku aadan diyaaradda Kenya laga lahaa ee maanta laga celiyay inay ka soo cagadhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa balse warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu si aad ah uga carooday arrinkaasi waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi uu arrintan saacadaha soo aadan warka soo saari doono waxa imika soo ifbaxay khilaafka u dhaxeeya dawladaha Kenya iyo Soomaaliya iyadoo Kenya ay mar waliba faragelin qaawan ku hayso siyaasadda iyo arrimaha ka soconaya gudaha Soomaaliya hore dawladda federaalka Soomaaliya ayaa digniina ugu jeedisay dawladda Kenya taas oo ay ku sheegayso inay Soomaaliya ka deeyso faragelinta ay ku hayso arrintan ayaa waxay ku soo aadeysa xilli maalmahan uu yaraaday qaadkii Soomaaliland uga iman jiray dalkaas iyo Ethiopia sabab la xiriira qalalaasaha ka socda gudaha dalkaasi si kastaba ha ahaatee talaabadan ayaa sii xumeynaysa xiisadda dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo Soomaaliland oo dhawaan ay wada hadal ugu bilowdeen dalkaasi Djibouti dhinaca kalena mid ka mid ah culimada fila Soomaaliya ayaa digniin ku aadan doorashooyinka dalka u diray madaxweyne Farmaajo waxa uuna madaxweynaha ka dalbaday in dalka aan qalalaas kale la gelin Sheikh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaan Sheikh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa taageersan dawladda federaalka isla mar ahaantaana xiriir dhow la leh fila Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2022 Sheekha ayaa sheegay in dalka uu qatar geli karo hadii aysan dawladda dhexe xilligi loogu talagalay qaban doorashada sidoo kale aysan tanaasul sameeynin mucaaradka sidoo kale waxa uu ka digay in dalka uu firaaqo galo ama dawlad la'aan u noqdo marka uu dhamaado muddo xileedka madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Cali Wajiis ayaa sidoo kale xusay in looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay sameeyaan dadaalo ballaaran oo la isugu soo dhaweynayo dhinacyadaasi si aysan u dhicin fawdo iyo qalalaas siyaasadeed oo hor leh waxa uu madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ka dalbaday in dalka aan qalalaase kale la gelin qatarta la wajahayo waxa weeye hadii dawladda hadda jirta aysan xilligii loogu talagalay oo sharciyadeedii 4 sano ahayd aysan doorasho ku qaban ragga mucaaradka iyo siyaasiyiintana aysan soo tanaasulin oo aysan ogolaanin mudugororsiga waxa macquul ah in dalku uu galo qalalaase ayuu yiri Sheikh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaan Sheikh Cali Wajis hadalka sheekhan ayaa ku soo aadaya iyadoo wali aysan cadeyn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhamaadka sanadkan iyo kan xiga 2020ka waxaana sidoo kale jira isfaham waa u dhaxeeya dawladda federaalka maamul goboleedyada iyo mucaaradka dalka ka jira madaxweyne waari ayaa looga digay in marka laga duubo cod sir ah waxa uuna si la yaab loo aqbalay dalabkii farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre ayaa ugu baaqay madaxweyne waari inuu ka soo qayb galo shirka uu cilaamiyay madaxweyne farmaajo ee golaha amniga qaranka gudoomiyaha Cusmaan Barre ayaa ka digay in madaxweynaha Hirshabeelle inuu la safto madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madobe oo ah hoggaamiyaha Jubaland isla markaana uu aqbalo baaqa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana uu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho si loo wada hadlo sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Qorqor hoggaamiyaha Galmudug ay diyaar u yihiin inay shirkaas ka qayb galaan isla markaana wax shaki ah oo ku aadan inay qaadacaan shirka aan laga qabin maamuladaasi kala ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre ayaa uga digay madaxweyne Waare inaan cod laga duubin sida hadda ka hor ku dhacday gudoomiyaha iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable kaas oo lagu xumeynayo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha amniga qaranka kaasi oo la filayo inuu qabsoomo 5-8 bishan aynu ku guda jirnay Luulyo 2020 maamulka Hirshabeelle warar soo baxay waxay sheegayaan inuu markaasi la saftay maamulada Jubaland iyo Puntland oo ayuu gabi ahaanba qaadacay inay ka qayb galaan shirka uu ku baaqay farmaajo markaana xuq ku saabsan kiisas musuq kuwii ugu cuslaa ayaa ka jira wasaaradda warfaafinta dawladda Soomaaliya baaritaano ayaa ku socda mas'uuliyiinta wasaaraddaasi waxaana la soo wareenayaa in ra'iisul wasaare qeyre uu soo farageliyay kiiskaasi musuqmaasuq xoogan ayaa hareeyay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya halkaas oo ah meesha kaliya ee xuquuqda shaqaalaha aysan si joogto ah uga helin mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeya iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa lagu tuhmayaa kiisas musuqmaasuq iyo lunsashada hanti dadweyne waxaana hadda ku socda baaritaano uu garwadeyn ka yahay xafiiska xirilaalinta guud ee qaranka waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kiiskaasi uu soo farageliyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo magacyadooda u qariyay sababo amni dartood ayaa inoo xaqiijiyay in musuqmaasuqa wasaaradda uu gaaray heer badi shaqaalaha ay ka cararaan waxaana jira shaqaalaha qaar oo aan si joogto ah u helin xuquuqdooda qaarkoodna lacagaha laga jirto sabab la'aan sida aan xogta ku helnay hadda waxa hay'adaha amniga gacantooda ku jira sarkaal ka tirsan wasaaraddaasi oo qaabilsanaa qaybta maaliyadda kaas oo magaciisa lagu soo koobay Aways wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mr. Maareya ayaan wax badan ka qaban maamul xumida jirta iyo waliba shakhsiyaadka hantida dadweynaha ku tagrifalaya hadda kor waxa wasaaradda laga qaatay matooro iyo agab kale oo baahi weyn loo qabay kuwaas oo shakhsiyaadkii qaatay wali sidoodii u shaqeeyaan oo wax talaabo aan laga qaadin gumada qeyre ayaa halkudhig hufnaan iyo heegsi kaasi oo macnihiisu yahay inaan la ogoleyn wax isdaba marin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed lafta gareen ayaa xilka qaadis ku sameeyay qayb ka mid ah golihiisa wasiirada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyay laba ka mid ah golihiisa wasiirada kadib wareegta ka soo baxday xafiiskiisa lafta gareen ayaa shaqada ka ceyriyay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed mudane ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ka mid ah wasiiradii la soo shaqeeyay Shariif Xasan sidoo kale waxa uu xilka qaadis ku sameeyay wasiirka macdanta iyo batroolka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Cabdiraxmaan Noor dekreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lafta gareen ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xilka wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada loo magacaabay Ilyaas Saciid Cali halka Suleyman Shucayb Cali isna loo magacaabay wasiirka macdanta iyo batroolka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Soomaaliland waxay si kulul uga jawaabtay digniintii Shiinaha ee ku aadanayd in xukuumadda Biixi iyo Taiwan ay is aqoonsadeen iyo xiisad cusub oo iminka ka dhex urata dalka Shiinaha iyo maamulka Soomaaliland dhawaan ayay ahayd markii la sheegay inay xiriir diblomaasi dhawaan ayay ahayd markii la sheegay inay xiriir diblomaasiyadeed yeelanayaan Taiwan oo Jayna ay aqoonsan tahay in xukunkooda uu ka mid yahay iyo Soomaaliland oo Soomaaliya ay aqoonsan tahay inay dhulkeeda ka mid tahay labada maamul
oo aan aqoonsi caalami ah ka haysan dunida oo dhan ayaa isu magacaabay safiiro waxayna wada gaareen heshiis wada shaqeyn dhan walba ah balse waxa arrinkan digniin ka soo saaray dawladda Shiinaha safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay arrintan balse waxa ka jawaabsiiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Faraton oo sheegay inuusan culays badan u arkin hadalka ka soo yeeray safaaradda Shiinaha ay ku leeyihiin Muqdisho warka Shiinaha uma aragno inuu culays nagu yeelanayo innaga waxaana sheegtay Soomaaliya halka Shiinaha ay sheegtaan Taiwan balse labadeenuba waxaan nahay kuwa madax bannaan mana naqusayso arintaas ayuu yiri wasiir Yasiin Faraton oo ka hadlayay hadalkii ka soo yeeray Shiinaha ee ku aadanaa in Somaliland aysan faragelin ku sameyn karin Taiwan oo Shiinuhu u aqoonsan yahay gobol kamid ah ugu dambeyntiina waxa faahfaahin kala duwan laga helay dagaal maanta ka dhacay qaybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal xoogan ayaa waxa uu saaki ka dhacay deegaanka Filadheere oo ku yaala waaxiga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa qiyaas ahaan waxa uu u jiraa degmadaasi ilaa iyo 13 km dagaalka ayaa u dhaxeeyay laba beelood oo walaala ah iskuna haysta dhul waxaana sida ay sheegayaan dadka deegaanka uu socdaa ku dhawaad 12 maalmood hadda ayuu mar kale dib uga qarxay tuulada Filadheere waxaana maanta ku dhintay halkaasii ilaa 4 qofood oo kala ahaa dhinacyadii dagaalamay ilaa ay hadda ma jirto ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Warsheeq oo looga hadlayo dagaalkaasi ka socda degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe gudaha saaxiibyal wararkii aad kala socoteen channelka xulashada wararka intaas ay ku dhanyihiin wararkan wararkooda xiga intan markala ku kulmi doono dhamaanteen isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo